Talo, internet non ci vediamo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبويا. وعليكم السلام صحاب ذاك أحمد. وعليكم السلام. أيوة المقلة أي اللي مقلة يشك فاضم وحنا ولا قرش بيها هي ولا قو مقلة يقول هدا هدا ورك قديو رمضان كريم ولا له محمد هذا بعد ستة اللي قلت هذا والله فيصل صار صعب يصير ما بعرف شو بقى العك تكتير لك العرري جزء مش كده عادية لكن عندك العرري لينو أجبت هينو يا في عنت هينو وحكي استعات هينو وأني أوقع هاي مفهمتين أيوة ربع محا ورئي ما غري على ورك يعني هو دارين قاركين ولو يسوميهن بايا هيسا دل قاضي بيقول في سنو يا عم بفهمتين مرك ورك يعني هو بدنين walaalayaalo ilmaha masakiinta ah ee agoonta ah ee maalinkaas la wada farxsan yahay waxaan ku dhahaa ayaga aan farxeynin ee guri gadaal inta u galan oo inayaan ama waxaan rabaa walaalo ina aniga iyo abu waxba maalinkaas la wada farxsan yahay ee ilmahaas waxaan ku dhahaa inta guri gadaal u galan wada ooynayaan walaalayaal waxaan rabaa ina aniga iyo adiga oo isku duuman inta iskaashanno oo garab isku noqono inaan waxaan ku dhahaa ilmaha aan cidsiino oo lacag yar oo waxaan ku dhahaa waxba naga dhibeynin oo anigana wax iga dhibeynin adigana aan wax kaa dhibeynin laakiin maalinka aakhir wax weyn ku ah aan rabaa walaalo inaa inta bixisaan inaa ilmahaas yararka ah ka farxina maalinkaas cunug kasta oo aboonan soddon shan doolar lacag aa ku itiisid $100 عدد قيمة هي دربان قانا ودس كمالا يروب امراك انجرائيك وحبك ما اهل لكن انا صومالي امراك انجوغن حيطا انتي نسكر لدنو يا معنى در المقا بحدا لكن المهاس سيرك المساكين تا والله وحي وقبني سا وحبين وقبني سا وفرحايا نيتا وبسمي سو اساقو دمحي لقادنا يا نوقتيك اني كان وحمي قدي بيسو ادن وحمي قدي بيسو ايدان حاقر شيء اني ايدان كنتن انوك الحمد لله إلهي فضل جيسا إن حريست دتكي كجرتو وحا لهلا لباتن عنوك العكتو دي وحايا الحمد لله لباتن عنوك عيدو دي وابواديا كليب محام مقدن صدن عنوك عم مقدن أوكي صدن قفو ميشا كجرتو هدي صدن إشان دولار إي إسكو وابدن تايقا هايو والاقا يارين هدي بدن تايقا بوي لكن ما إلاها إني بدن تا صدن إشان دولار هادي ويارتا هاي هادي ويارتا والحق هادي ويار marka meeshaan inta kooda jirto hadaan bixinno maxaan ku dhahaa $100 ama $100 ka yar xitaa intaynan ka badan daa isku dardarna xitaa war $100 haadaad isku dardarno waxaan meesha iigu jiro dadka dhan wallahi iska daa kontane boqol cunuga la iibsiin kara ilaa boqol cunug waa daa aniga u soo jeesano abu farax ana kuusoo sheegayo meesha kusoo diraysid haye adna kuusoo sheegayaa cilmi hadduu ilaahay idmo telefoonka wax lagu soo diraayana waa nii soo qoraayaa hadduu ilaahay nafti ii daayana markay macquul noqoto ama ay dhacdo inaa ilmahaas ama ay dhacdo inaa ilmahaaseeto inta ciidsiino ka farxino hadduu ilaahay idmo oo la dhihin ikraan way dhamatay hala cafiyo oo meesha yareeda lisgeynaya la igeynin ya maxaan balaniga qaadayaa inay maxaan ku dhahaa dib nigu soo celiyo ilmihii oo iiday oo farxsan ilmihii oo iiday oo farxsan oo wallaahi kuwii nacamal u qusilay waa arkay sina duu ilaahay idmo cabdikariim ha halkii cunug soddon shan dollar waaye bo cabdiraxmaan cali lacagta soddon shanka dollar abowe waxaa qaadanayo cunug yar oo agoon ah ama qoys dan yar ka dhashay oo maalinka ciidda aan farxaynin aan qosleynin ee maalinkaas ciidda ooynayo inta guriga gadaal ugu laabto aan faciisan ciidi karin waqtiga la qaadan karin
inta saa qaadanayo abood ilaahay idmo oo ilaahay niiga soo qaada idinka ilmaha halkay joogaan baayo ayuub ilmaha waxay joogaan muqdisho qur laakiin muqdisho ilmaha joogaan laakiin hadduu ilaahay idmo oo sidaanu inuu qofka hami iyo hiddili waxbuu istusaa sida anii ku fakaraya mistusaa hadday dhacdo insha allah oo lacag badan la helo ilaa xitaa inaa gobolada qaar goboladeena mid ka mid a inaa xitaa ay ka ciidaan muqdishona ay ka ciidaan haddaan ka gaari weynana muqdisho un ay ka ciidaan hadduu ilaaha idmo cabdikariim faarax abo waxaa kuusoo sheegaa telefoon aa kuusoo diraysid iyo magaca kuusoo diraysid hadduu ilaaha idmo sida hadda a maxaan ku dhahaa nii hor fadhiyo oo nii dhahaayo maxaani dhahaa ilmahaas ha ciidaan ha farxaan ha quslaan maalinka ciidda maalinkii wax yar ka dhimantahayna ilmihii oo dharkoodii haysto quslaayo farxaayo oo nii duceynayo insha allah dii waan igu soo celin doonaa hadduu ilaaha idmo ilmaha konton ciruur waaye konton yar waayo alxamdulillah labaatan ka mida waaba lahaayaaboo lacagtii ku ciidi lahaayee soddonaa dhimaan soddonkaas dhimana waxaan rabaa inaan inta dhexda xiran adee dhaqankii nagula yaqaanay iyo naxariistii dadka kale aan dheereen iyo geesinimadii iyo kartidii iyo iscaawintii aa ummadaha kale uga duwanin intaan la soo baxno inaa ilmahaas iidsiino hadduu ilaaha idmo axmed hanad waan kaa qaadayaabo aada umaadsantaa telefoonkan hadda irtaana nii soo qoraaya hadduu ilaahay idmo horta hadda dii inta lagu qori kara bal aan fiiriyo soo qoray telefoonka waa kaasa lama magaceedin lagu soo qorayna waa kaasa waalaikum salaam abaayo anisa waalaikum salaam abaayo telefoonka iyo magacaba waa kaasa soo qoray arka waa qoray aboo nuur telefoonka waa qoray waa 252615565876 magaca ikraam cabdicali hadduu ilaaha idmo oo meesha yareed dadaan la igeynin oo nafta igu sii jirto baaqi igu tahay waxaa balanii qaadaya inaan aragkiisaan ilmahaasoo qoslaayo oo iiday oo faraxsan hadduu ilaahay idmo liibaan afur wanaagsan abo inkastoo aniga ahaa laba saacii bar ka hor afuray ba alxamdulilah abtii aada umaadsan tahay maadsani abti macaan axmed telefoonkuu soo qoray hadduu uu telefoon kale kuu dhow yahayna hadda kuu yeerinaya abuu qoro 252615565876 magaca ikran cabdicali waayo hadduu ilaaha idmo wanikaa haddaba dee maadiryaal waxaa dadka uga duwanin ha nagala arkiidan farxaan xasan okay wuu kugu soo celinaa abuu dhima lahaa guur acuud billah war guurka sheegoysu maxaa waaye bismillah war inaad yar lacagta maxaa waaye lacagta maxaa waaye abuu ilmo yaroo agoon dhahaa rabaa inuu la ciidsiiyo hadduu ilaahay idmo ciidaan ilmo arkiisin inaa lifku jiro hadalkii ga dhumaayo wicitaanka balaha la daayay inta yarta ahaayana dhumine cali ibraahim cali dheere aada umaadsan tahay waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu hanaa asoo dhawo xabiibti inkaa qaadaabo aamiin dhammaanteen ba allahna dhowro dhammaanteen ba aada umaadsan tihiin
arrimo guur iyo waxaan sheegaysin hal gaar habeenkii iida wax iska sheekaysanaynaan fahamteen oo ilmaha iidan habeenkaas isku soo diyaariyay sheekadaas laakiin hadda waxaas naga dhaafay ilmaha dareecado sumaya aada maasanta baayo wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu cabdimajiid soo dhowo wacalaykum asalaam عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بركاته يا شيخ أبو لمبر كان وصاق قرأي وان هدان وايري هذا نمرك لأكو كعلينا يا و 2526155658 إن شاء الله أبو سسوي إن شاء الله ما شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولكن كري رمضان كريم سهت على ذي جريل عشان هذا ما أنتي waxa jooga muqdisho xamar cadde ayaa jooga alla abu soomaali warnimayo hadda soomaali ku sheega daaf kasta ku sheega waa ka sii siinayay af soomaali hadda ku sheega maxaa waaye plas latin iyo shan labaatan iyo lix hal shan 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 lix shan sideed todoba lix astaghfirullah ilaha ku caafiyo aada umaadsantahay sumaya baayo aada umaadsantahay calaykum asalaam haa ifiisii furan yahay aamiin ya rabbi dhammaan